أفيانك حسبك معارض كي وضن حلبان إبراهيم مهدي بوبا وقار كم إذا ورباين تقول هذا المجال ده هرجيسا أي حكومة ده سومال لا نسو تشيدين وحكا بدشو هب كل حو سومال انت اللي حيالا باتك كتوني سومال لا نحرمة ده دكا قادتي قميستي انجريسكا إساقو نسو تشيدي حو سكمال انتاسي لويني سيو إسلامار كان لغو كوبين بيودي إن مناسبة لغو دبال ده غي لغو قبتو كليا قصرقا مدحتو يدا مناسبة ده اللي حيالا باتك كتون ومناسبة مضان إن الحوتيو لبلاريو ولوينيو ومناسبة قالية ومالنتي اللي دبدا لو تاغي جمهوريه دي سومالان حريه دي كقاداتي دوله دي غوميستا انغريسكا مالنتاس هو مالن قيمه وين ugu fadhida shacabka reer Soomaaliland guud ahaanba wana maalin ka suntan maalmaha kale oo ay ku taariikhaysan inuu dalkani ahaa dal hore gobolnimadiisu u qaatay markay sida tahay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda mar walba munaasabada in la weynayo waa ku waajib مسؤولين تقرن كورن وكواتش من وينيان ويكوى غير غاتان سيدي لوغبتي وروح بدنيد لو سو دوينا ادي ادو فيرنيد لكن وحن اورن لها انو شخصي اهان لحلباتن كتشون وحا اي كقيمة بلانتهاي مال ما بدن او كالي او اي نحسنو ساس درتيد سيدا امكا حسكي دا لوغبتو وحي كم بدنتهاي ان لغا حوچيو ولا لبن لابو ولا سي بلاريو ولا قديو مالن قرن كانوا أستيسن برشد الرئيس مال لنا يقول الله هاي دمان تدنا حس كده لقى قبته وأنا لو كوبنا نوكليا حرم حق ولا ده أما حرم تعاسمة تمرد السمال لنا نوكليا أنا حس كده لقى قبنا أما ما دحتوا إذا تمرد السمال لنا نوكليا أنا حس كده لقى قبنا لكن لقى ديو دمان با xarumaha gobolada xarumaha degmooyinka ee qarankani leeyahay ama gobolada degmooyinka dalkani uu ka kooban yahay dhamaantoodba in laga xusaa waa maalin aan u arko inay waajib qaran tahay dhinaca kalena xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyay hadalka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya isagoona sheegay in dalka Soomaaliya aanu weli soo marin madaxweynuhu hoggaamin lahaa shacabkaasi qarankani uu tashaday Soomaaliland waxa weey jamhuuriyad la soo noqotay Bunistaagii dawladnimadeedii ay lixdankii qaadatay waa qirsan yihiin in lixdankii qaadanay oo ay noqotay shantii Soomaaliyeed tii ugu horeysay ee calan xor ah laga taago nasiib darrada dhacday waxa weeyaan Soomaaliya weli muu iman siyaasigii hagi lahaa ee mugdigay ku jiraana ka saari lahaa xaqiiqada iyo waaqiciga nolosha dhabta ahna tusi lahaa waxa u yimaada mas'uuliyiin had iyo jeer ala ka danaysta adduunka ka urursada beesha caalamka magaca uu kaga dhex qaata laakiin weli lama hayo mas'uulkii qaran ee u doodi lahaa dadka dulman ee ku dhex baaba'aya koonfurta Soomaaliya ama Talyaaniga dhulka uu gumaysan jiray dhammaantood markii la isku wada daraba waxaan leenahay tiisa badalyada tukula ku dara u tura oo u naxa ummadda hantideeda iyo mucaawimada iyo deeqaha dawladda ajnabiga ay idinku soo dhiibayaan ay ku dul burburinaysaan.